Boska waxaan u garanay anagu hadaan u nahay beelaha harti oo halkan dega Sanaag ninka la yiraahdo Cabdirasaaq oo aanu in badan shaqadii sana aragnay kuna kalsoonahay oo ku qanacsanahay hadii nidaamkii beeluhu shaqeynayo oo waxna la weydiinayo waxaanu leenahay kursiga aanu lahayn ninka aanu loo geeyo ma dawladda sidaas aanu iyadana la socodsiinaynaa ulajeedada maanta halka aanu nim wax weeye anagoo doonayna taageerada iyadoo ay tahay Cabdirasaaq Khaliif inuu fadhiisto kursiga baarlamaanka ee Soomaaliland sidaa laajigid waxaanu leenahay xildhibaanada waa nin la aad taqaaniin oo soo shaqeeyey oo jagooyinka ugu sarreeya ee wasiirnimada dalkan ka qabtay waa nin dhaqaalayahana waa nin shaqada ka soo bixi kara waa nin aan retire ahayn oo weli xooggiisu saysto ka shaqeyn karo maskax caafimaad qabta leh nala qaata xildhibaanka ee guddoomiyaha wakiilada Soomaaliland oo ah Cabdirasaaq Khaliif xildhibaanna maalin dhaweyd dee ka dhashay Beesa arti laakiin aan xaqiiqadii dee aan xaq u lahayn inay ku hadlaan afka Beesa waan ka garanayaa dee kolley ninkii hadlayay ee Casoowe horta waxaan u tilmaamayaa qolyaha xildhibaanada yare oo orodka badan war isdejiya shaqadiina garta ta idinku ay xaqa u leedihiin ummadda u qabta tan kale u daaya dhaqanka iyo odayaasha iyo dadkooda iyo cidda ay bahalkeenaya Beesha hal gobol lagama metelo gobolka Sool Gudha lagama metelo Beeshu dhul badan bay degtaa Beeshan harti ee gobolka Sanaag degta ee maanta halka kan isugu timi waxa ay si buuxda ugu fidinaysaa taageeradeeda Cabdan Khaliif Cabdirashiid Khaliif bay ugu fidinaysaa yowana salaamayaa intaasaan gudbinaynaa wasalaam xukuumadda iyo xisaabta mucaaradkaaba anigu waxaan leeyahay war halkaas faragelin ha ku yeelaninaydo haddaan nahay Beesha harti ee gobol Sanaag waxaanu taageeradayadii la dhinac taagannahay ninkaa laynoo sheegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed haddaanu nahay wax garadka Beesha gobolka Sanaag ee harti waxaa la isku raacay oo go'aankii noqday in la taageero Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed oo run ahaantii ay Beeshan u aragtay inuu yahay ninka maanta wadi kara xaaladaha siyaasadeed ee islaba gudgudiya ee Soomaaliland ninka lagu hadlayn karo inuu yahay annaguna waan taageersanahay waxaanu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ku codsanaynaa in ninkaan looga dhigo guddoomiyaha wakiilka baarlamaanka haddaan nahay Beesha harti meel kasta ay joogto waxaan ku qanacsanahay anagu Cabdirasaaq Khaliif Axmed waayo waa nin dhalinyaro ah waa nin aqoonyahana waa nin aan baahnayn waa nin guddoonka shir guddoonka hanan kara marka in ninkaana loo ka dhigo ayaanu doonaynaa labada xusbi ucud iyo wadani waxaan leeyahay midida daabkeeda idinka haya maanta nin isku keen wadi kara muxaafid iyo mucaaradba waa Cabdirasaaq daabkeeda idinka haya Khaliif Axmed Guuleed taageerada aan u muujinay ee gobolka Sanaag iyo Sool iyo meel walba looga muujiyay inaad idinkuna muujisaan baan rabnaa halka waxaa loogu soo baxay Beesha Sanaag taageerada Cabdirasaaq Khaliif bari iyo koonfurba waanu taageersanahay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay hanaloo tixgeliyo ninkaa waanu codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka baanu u rabnaa annagu horta ninkaa Cabdirasaaq Khaliif booye baanu siinay labada ninna waa naqaan oo defratoona waa naqaan waa laba nin oo ilmaadeera runba af iyo muqorba u warhaysa de annaga inaga dhasheen anigu maanta ninkaygan idla hadlayaa 80 jir baan ahay dhulbahantaan ahay nin Siyaad Maxamuuda baan ahay run baan idiin sheegayaa waan kala naqaan dadka ninka aanu dooranay ee doonaynaa Cabdirasaaq Khaliif booye oo ku hadlayo cod beel qabiil ummad dhan ah waa Sanaag Sool waa labada gobol ee Soomaaliland ugu deegaanka weyn beel ahaan labada gobol ku hadlaya waxaan leeyahay
وحنو هيلي يهوب اسلا قرب تاقينا او عدك يهو كودن يهي او تاقي رايض يهو كودن تاي عبد الرزاق خليف احمد اقس وسير وانينا انو قرن انو حقبت كيسا كالسوني اسلام انو ولما وحن لي هدن وحي اوتا السومالي لان عبد الرزاق خليف ادير لقد وقدو بيها بارلمانك انت هاي كتب اسو بيلا هرتقان وانين سوق ابان كرونا مينكرا تاغيرا ضيدنا وحنو موچنا يا عبد الرزاق خليف احمد ايانو دورني ايانو ربنا ودوننا انا انو محان كرا قولها وكيلة دا او نو قالو وحنو تاغيرا وموچنا يا ميسان لي عبد الرزاق خليف عبد الرزاق خليف طاني يركش يا كيو عبد الرزاق ما هني سياسة دا قدك كسو بودي وانين سومال لان ورداني سو توچيساي او سو چربتاي وانين بيلها سومال لان ورداني وده ديقيان واي كل سواني بوحدا سينايا وايو وحالي سو توچي مركو وصيركا اها ننسكوها يي سومال لان وردان فراتون انا دير كي وصير بو اها ومالاين ما يباشيسا وحو وحترو إلا قهل ايو عبد الرزاق زير هير سومال لان وردان بو وحتر لا يا عبد الرزاق انت ما انت قولها بارلمان كاهي هاوغي لي سفرتو دا وايا سومالان انت مقاني عبد الرزاق باي سكينيا بيلاها هارتي وحي كو قنعسيهين عبد الرزاق خليف دير وحن لا يا كرسيغا ما انت عبد الرزاق خليفه لو دايو وانين ان بدن كسو شقيه سومالان كو اسانو وحنو كعودسناينا ان اي فرت نو سيان عبد الرزاق خليف احمد قوليد كانو تاغير سناي ان لو دورتو او عودك نو سيو gudoomiyaha baarlamaanka looga dhigo Soomaaliland anagu qaasiyan magaca aan lahaano laakiin de gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland weeye ma ee baarlamaanka la doortay kamid yihiin in loo tixgeliyo oo nalagu taageero codka iyaga dheer Soomaaliya sanaag hartinimo iyo Soomaalilandnimo isla qaatay hadaanu beesha harti nahay dhinac kasta oo aanu joogno miyiyo magaalo in gudoomiyaha baarlamaanka aanu u dooranay codkii beesha Cabdi Rasaaq Khalif Ahmed Guuleed in loo tixgeliyo codka iyaga dheer oo aanu ku dooranay kuna siinay gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka hadaanu nahay beesha harti ee gobolka Sanaag waxaanu halkan taageeran bugyo miisaan laba umuujinayna inaannu isla garab taagno xildhibaan Cabdi Rasaaq Khaliif xildhibaanada ka soo baxay labada xisbi ee Wadan iyo Ciid ee ku heshiiyay waxaanu ka codsanaynaa inay u doortaan gudoomiyaha baarlamaanka Cabdi Rasaaq Khaliif Axmed raadun Soomaaliland ku filan yahay